diinta noo banaysay diinba kugula diinta ma ka baxna adeer socodeer diintu mid u banaysay anaa u banaynaa inaan u siinayna bulo xaayaga niyo ayaa eh abaa kula mid kale wanaag shiinay abaa maxaad u haystay markaa abaa wanaag shiinay wana wanaagsan shani tuma cagaf markii aan u sheegay uu gariirayo dib u fariistay uu yiri laba cagaf ma lagu balamay beer baan falayaa ما بايبك ودي بريح ما ها بسم الله الرحمن الرحيم كيف ودي هاي هو يدان ادي وحنا نقول شيء قوني نادي وحما هيستو ما حد يقول تمرك هو يدي حما هيستو بلا ادب بعدها ويا كوري سلام تكوري سلام سو موجود اني فرح هذيك تاي مجاي هذيك صعب عيني مي وحنا مغلي هو يدان الله ما فانو فان العج بال العج هو يدان وكحنا قرا طب كنا وحسي زي جعل هاي مساكين مسكين ويا عص مسكين عص بلاضوا كفر دوا كفر ومسكين هذا جربوا كودي هو يدا مخمت من جعل الدك ما قرنيسا ان ولعت هي وحاله هي ولعق بان لي وحا ما جرى دك فقيرين تاوي جعش هاي الباب غير كاس ما كان بهم قيس كفري هذا الشهر سو قال يترادا ما كان وحا سري هذا الله عاونو شكا تكعي كره دونتا ما هو يدا وحا شتي بو يدا حار لا صرا وح نوعس ابا لكن ساس رتو شغا كنت ان قراي كودي وحر لبا عاغا فاميلي غو بلمي ادير انت اكتي سو فريستي وليبه حق لك سيامي babayo inaan kala hadaan dhalla waan ku siin live video babayo ha naa adigu waa bariya bastar idigaa soo geysu waxaan nagu dhacay madawgeed aan toodeen inaan guriga horta ka dhaxwayay moogey oo imkay soo kaxaysay muni yaa kuma ka weysi dadan ku ooyi ma aniga hayo ooyi xabi dad waan tahay soo tii gutir ma hooy hay baqin hay baqin na hay baqin waxa ku leysanay oo kuma heshiisay adigi wana dawladda meesha isku baxaysay waxa ku leysanayay oo mu ka galaaday adigi ha waa isku nimaan muni kunta sheeg allah babay ma ku sheegay xabi oo imku qaslan ha xabi qasl kunta dee ay ha wallahi ayo waxaan urso كودي الله وفر حدا خبرنا ذاك الشيء واحنا كوجينا يلا حبرتنا وصلنا حسرس ما حاني مكوكو صباح لأن ما صباح كريه ودكت جوري جا قارك ويا لنا يا قارك ويدليا أذيك يبقى كدرن قارك يدليا ها قارك يعني كيف تعيش ده أذيك قارك ما حد يعيرك سنقفل عليه نو يا هتبا بحط أورنا ساينا تيلا سعتي لا أفوري سي شلاي باور لا هيدا ولا يسا ورد أور ما لهين دكت ما ذي ترسه هو يدي سوت تقعنا ما هينا تبا إلا وين الله يقانو شارب النما دم تعرت أور كم هذا أور كجلي ورمت واحد ترى هذا تبا waxa tagayta allah taraawiixda allah taraawiixdi baan meel aan maraysay wada dimsaajid baan odo soo moogid markay oranayaan ina mar walaal ina qaadayo gaariga la isku duugreen xixna ina dhacday quraanka ku dhacdaan qaadayde wa shaaybow la hadii ma tagnay taraawiixda sanduuqa la hadii nin sheekada jicilada bismillaahi rrahmaan haa iyo ilaa sidii markii aad doogid boono qalas ina tii is bedeshay ba is bedeshay gacal dhamma way waxan warum romantika nibaash ama haaga ma la gaari ina marsha ina marsha oo imkuma baxna leexo leexo waxa tagna haa namari way nin kana la shaneega waba naceeba noloshan xun waxa soo nimcay taala ma dhaxarkayo aabahay hooyaday intaas ay soo leekisiyay kowdi waxaa soo nimcay way agdhigan laakiin ma arkay wax baan tabay waxaan tabayana waa wiilkaan jecla bal maxaa ka galay waxa kuleen waa fiqiir oo booyad buu dhura ilaahay mu dhulka dhuro maxaa ka galay anaga ku rabnay fiqiirnimadiisa iyo adoonnimadiisa islaantii hooyadeed ugu darna tir adoon ku fulxuma bal maxaa fulxumadiisa ka galay ana doortay meeda gursan sabsayay rabta ana nolol qaadanay doonay shwanay walaahi nolosha maxaan sameeyay wax allaali waxaan sameeyay ma garanay soo anuu kuma rabo wax walba yaana ku jecla ana ku doonay isna way doonay ana waan doonay gidaarada asan seexan lahayn guriga inta kale leeg balnayn ama qol uu iska ka haysiyaan adeena xanimi ka sameeyo talo waay bilaa talo maska baxsada niyo isaga barartan qaraac uu sheego maanta oo jimcee idna ma joogta gurigaan ku dhaada bal ii soo yaradis halaali waxaan sameeyna garan miinay halo ha wariyay maad soomanayn waan soomanay xabiib aad ii ka jabtay wararka jabidna garan miinay ma hubo inay ga jabantay in kale halka joogtay idinka dumarkiina waa naga fiicantiina mar marba idinka jabtaayo waa halkee joogtaa dhulka kula rabaasi xabiib gurigi baa jooga waxaan kursi soo carro bal yar kaari waxaan kursi adigii islaantii ma qeyn inaan kaara ana saa masajidkii u tagay ninkii albaabkii la leenayna ma joogay albaabka dambe ka soo dhaco yar kaari ba hay adu sheedan aan ugu noqon imi ka waxaas maxaan u yeelna wax allaali waxaan sameeyo talabay kugu ciirtay talabamada aad garanaadi mar gaar laaday baa maxaan sameeyna wallahi waan iska raaci aanu ninka jacaylkiisa ay igu weynay dana hooyada kama maarmi kare maxaan sameeyna ayaa shibo igu adkaad ay kara war soofar si cid ma joogta soo niga maxad la dhudhumanaysa war war baa aan soofariso hanno soo dhawaan halka fariso ya jooga cid ma joogta baan kuul kaliyay baa jooga yeenanti meela xaar xaaris had ugu yaad habibti had ugu yaadaya ha oo ma dirin dawad ku rabaa hooyada baan rabin yaabaha deenagu sasmarabna ha hadlaydan raa xal sabina
garan ayaa waxaan sameeynaa inay arinkeen anuu maskaxdayda ku fiis bay saaga bixiray waxa soo nimceys ayay fadhida ma arkay wax walba ay sameeyeen reerkay aabaasi wuxuu la jecli in wax la siiyo horto aan ku ramay kowdi sida wii ka diiday shalay baan meel ku kulan supermarket ma baad kulantay ha marka daba ta banaale taana cadeynta baan ku hayaa dhigiso suurmaan kitu galayo 307 igu soo qora kaba uu qaatay dhar ku qaatay adiga nima arday maxaa ma arad la adigu war ma bayba saaku leedahay shan beero kaba uu qaatay war dheertaada qaatay taana ku tusay imika waana tusay ana ku duubaya waan ku soo duubaya waan haya oo ka dhabtay qaydaayda taa maxaan ku sheegina allah adigu kaba jecelahay sandal bay u badnaayeen allah habiibi adiga baha wa sidii oo ma gaashada isa maxay tahay isagaba haystay waara dheer waxa Allah suudu suudu ah suudu sugan ma haysanayn suudarkii ma yaliin ha u yaliin suudarkii soo ma yaliin ha u yaliin demid baan suud baan u baahnaa ah wallahi suud aqbali bay bisaa wa kan ha kan wadan ha ayda kan la kaygano wa kaygano cadaan ah ha wa ha ma jabna ma qaliha waa tayaday ka tahay waradeen kul maas ba maas habibti war maas ba kul meerana waniga waxana fuduuday ila xalabi dibe socday kabaana fuduud kabaana wacane iguma harayo ma tirin diya laga keenay suuliyi yidi sho kaba wacan bay sameysa dalayii yidi saasoo ila xalay dibe socday abaha ma ka wiibi imka لا اله الا الله وردادر كون ان قادنها اه يا كويس مثل سينيه تو كده قادو كوسو طبعا نيان وا كوا تشوين كا حبيبي هويد انا شاب ها يغي سو قبو يا درعي سو سلغا جا يغي سو قبو يا كورد كان ميل باد يغ ريديسه وحان دونيه ان اد ميدي توشان غارا haddii aan kimisa sanu ugaan yarow ya abaha waniga suudkan calmudiyan baan doonaynaa ah qodday xarada oo dhab oo imu isaga qofkani may waa adeerka dawaayo wali yuu harto sandalku jecelay lix daro sadal fuqad taati ma ka bixi adiga ka iska ilaali dhakaba badan lowa wali war dadka bixiyeen inantii sad ka soo doonaysay adu gaajaysanid ama wax xisaabinaysaa adiga inta dadka sababtii hadu kuma sheegan sax tarada kabaha waa kii ku yibiye maxaad igu diiday kudaadu maxaad goor dhawayn anuma afana baa kula hadlan haysta adigu afku inta ku leegayad maxaad la hadlay adiga anuma baa aro maayo kaban ku yibiye inantays waa hooyadana ma u sii diyaa makeup tamaad inantays taa sawtu ciishi waxa sad dhama ku jirtaan qasad dadka kaba qaadanaysan iyo makeup ina ilaahu ina raashu kaftu gaay tahay nooga kala xabiib yaa baa waa baahay ma siinay waxa siin karaa hede en waxaan sameeynaa ana xama garanayna horta aanu waxaan doonayaa inaan lagu isku sano hadii la ka dido hooyada iyo aabaha ba mi digin mi ya mi bay digin hooyada mi ha mi gee garan si caadiga mi gee caadiga ha kowdi adigu imka waad qaan gaadhay adiga bislaaday mashaallah yon raaxana lagu soo kori kowdi maantii hooyada la guursanayay hooyada maantii la guursanayay sheekan ku soo maqla kowdi mid muwa baa mu haysan laakiin maantu haysta alxamdulillah alxamdulillah ilaahay ilaahay u siyaadiye inta kale hooyada markay ku dhaleysay hade baati qalin korto walow ay abaa meel buska qeeri abaa horta qad ku day warqan mudeen marin xilbana qaadeenay niga lacagta la weeyana maalinki hooyada ayo sagaalkii u gaay la waliga sheekay islaam bay ga sheekaysay oo sagaalkii u gaay oo lugayna sabas weeyay oo taxi weeyay oo lacag qalinka weeyay isla guri eedada ku soo dhal oo garaankii xawaal la maraysa garoonkii xawaal leh heede buuq ad ka soo dhaar iyada iska socoto allah ogeeyo jabada cinaan la socon afkaad ciidada darta hooyada afka ka dhig hooyada wax la yaqaanay garoonka xawaal leh xafada ha ada garoonka xawaal leh garoonka durqaanta lagu yaqaan ka u dhig iyo ka booyada dad dhigayso ka kalarka noqon doonta hadna kulli een waxaan ku wari marka xabiibi aabahaana wataa marka lacag weyn yeelan doonaa miyi baan ku geynayaa nolol wa soo qaadatay inta soo qaadanaysay soo dharagtay
dhinac walba lagaaga gur lacagta dhinac walba wata ka muuqata door walba wata kaaga sawiran nooda quruxdayda ilaahay baan siiyay dad baan dhalan ugu tabacayday quruxdi kala ka dhiman iyo iyo dhalkii meel wax si diinay nadu meel aqli lahayd waxba dhalmeen aad imi ga dhalne aan wax dhalin karnaa aan dhalin karnaa dad dhalin karta masiga wax dhalowad leedahay dhageyso wasraacna xabiib agaas ku raacna miyeen waran mi ku raac maay hawreen hawalan mi mi labada wax dhaantaado gurigeega qol lagaasiyo miigmaan waaranay haya miiban afkarna anagu hooyada ayaa bahla digmay waxaan ku shaqaynaa miile digmay hooyada ayaa bahla digmay hadaan hooyada aan wax digla doorisa miibeen tagnaa xabiib waxaan ku maraayaan kula buqeygada orod mid kale kaaysad mi ku tagtay anu mi kula digmayde oo meeday soo digraa waa shaqaysta maxay baan haysta maxay lacag sad leedahay abaha baan kaga bixiyay kaba haysan dalgamaad guri loogu kareysid deynta haysta abaha baan kaga bixiyay abaha mid kale mi waanay meel wax reebay ororay qof mu dhintay oo aqal lahayn naadi nabi xal ka salli alayhi salaatu salaam oo israacina soo diyaar garow abaha waa kay ka diiday wada gadaa ka dhawayd hooyada saysankay ugu tagaysay afkay ugu tagaysay day isaga ka waraysay isugu diirna mar baro gaari xawaale mar baro gaari ula ila warkeedu u hayi hadran waan ka xishood waxaan iska aamus waxaan triple adqaniyo reerka wallahi dadaysay iska aam kubay ugu jeejisay Allah maxay garoonka ciida galgala idhigayso arkaasina galay war hooyada afka dhar ka dhigo daraha gumad ka hooyada baa hooyada iyo xabiibi imi ka bay raacay samsay imi raacay waran ku maraacayaan ku dhigamaad lahayn aqal maad lahayn mad waalantahay mad xanuunsanaysa si jinba qabta horta ku maraacayaan ku dhaanu ma waalan markan ku raacayaan ku yaqaan markan ku raacay mad raacayaan bu kulay u dhimay wax arkaas abeen ku sheegay sama arkaas abeen oo jiga arkaas noolanay bax wareen naraf soco way aniga rasa arkaas ma ku sheega san sameeyay halka xirirkeen ugu daan noocaan lama ba sameyn karaa xirir dad san sameeyay walaa tirmada inaga dhaxay war wax sameeyay si sabab walba ay ku washay ma ku sheega imi kana san sameeyay tirtaa waxaad sameeyay waxaad sameeyay awooda waxaan ku sheega saaynaat wadashnaaya ana wadashnaaya ma cid kamar wareya buu qayg la tagnay sida kale confuse ugu fureen waan tashanay abka war naga dul dhaqaaq horta ila yara afka ciidda dartaan ka qaadan la xayeexin waan tashanay hawalle hawalle la xayeexin dusha madawli tashama aha cirkana tag anaga waxaan jacaylkan u qabnu ma nooga faa'iideysanay ku leey waan tashanay atashad bal waxaan sa gurigeega dambeeyay soo hor istaag tan askariga nagu dirwaye jacayl yar ma la yaacni siiqad baan jacalaaday reerkeedu lacag leeyihiin rabadaanti waxay igu darsantay waa jacayl yar ma la yaacni oo midda kale islaantan kibirsan ee isanka taageysa iyo odagan ka daran falastiin ka yimaadeen sida israa'il taro midda kale nee guriga ka helay wan ay weesan guriga u daawanay wax allaah waxa sameeyna garan maay halkh oo reer dhigmay taro kiis caybka halaw shaaybo saahibi waran war wan li table soo carar waaye saahiba maxaa kugu dhacay may kugu daba yartay waa rabadaan tii waas kala qabsaday ma waa waxa weeye jacayl jacayl baa igu dhacay way taraa ku imaada way halkii igu kale wariyaa Cabdiqani wariyaa iyo ma rabadaan tii asan ka dhigtay ka u dhay baralaati baa tabe maxaa ku helay saax waligaa geed ma jalaatay iyo fadhi gidi fadhiya fadhi ma jalaatay waligaa maya fadhigi guriya la dhiginay fadhigi guriyahan jalaada adigu gabadh ma jalaanay iyo guri iyo guri haa haye tiirna garasan aan tiirna haa iran tiir wareegsinay waligaa reerkoodu tiginiyo haye abaheed iyo hooyadeed waxay iga soo qaaday jinac yar guriyooda soo galay oo kab la dhaceen oo idhaahan bax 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 waxba yahay waxba yahay halugu tii waxa lagu yiri waa aduba garow u dhig aniga saase haye gaadhaa fali ku dhig nin yar lahaa oo nooma ina tii ma qalatid bay ku dhahdeen ma qalatid mid kale waxa ka shaqeysaa ma qasan 100 ka toxshay mar bulaacad baan ka shaqeeyaa mar suuliyashan qodaa mar sambus waa allah waxa ay garmay bariyaa waxaan ku dhig inaan tii un ma haysaa imka reerkooda ilaa reerkooda mid guursanayeen bimaa waxa aad jeceshaa oo jeceshaa sabaa ku hooyisa wayiisa ma qasay waliba ii fool dhaqaysa hadaba aan waan mid ku sheego inaad wax ma nagu yeedheeban madinni ne waan weyn mitiide anaga adina yar baan jecelanay reerkeed ilaa jeceshaa anagu wax maararka waaweyn ee reeraha islaaya iyo kuwa kala taga ku dhawaad iyo xasan xalintooda tagnaayay ma waxaan madinada haa nagu waraan shan xalinniyo arrinkan hadaba mid baan ku xalinayaa inan taas gibigeedaba lock up wax la dhahay gashanaysa xurta gibigeedaba saw ku qabsanaysa ka wadhe waxaad ku sameeyaysa war xurta war maskiina deer wax yaraa xurta ma xamilayso la ilaaha illa allah muhammad rasuul maskaxdaad ka xurtaynaysa aniga muruqi maaha haa inta min gelbaatay hay ka wadhe hay
انا تحت قرعمس فرين كليا تمد اونلي مسج كليا وان مسج باكارك او غبيده بس اكو سوق خير غريني انا دايي مرضان هذا سؤالنا ما يا امي هذا ولا دايي واحد وانا تكالي بريغا انت ولا شيخيسني سين صوران اي مرنت مقاونت ايو وحمي ما كو سو درتي ايدو سي سحرايس ايدو سو توستي يا ها وخايسا هايو مريضه بعوينه حنا بمري سو درت من ايدو درعشي دحرا موت ايدو مر فدقن سكل وانا با ايدو فدق وخايسا سو ماها دي هدبه وحلهدي ان وا فرين بادو درسا وحلهدي امكيي مكبه هدان ايغ سو هاغاغ ويدو او اد سي دغدغه toban daqiiqo gudahood igu soo jawaab weydo warcadnay si weydo sawraanta waan faafinaya waxaan ku soo qorayaa waa saaxiibadayda magaraas facebook facebook aan soo dhigaya ku dhaw waan jab waan jabaad bad sameeyaysa wariya ee allah waxa mid walantay ma caadi baa anaga jabis sunka inaan aan sababnaad leedahay eriyo waxa ku dhawan war de horta meel walantay horta walaan leeyahay ku kiri maanta de iraader yaa wallahi wallahi sunkii ku weey haddii mar dambe waxa la timaado meel ban jacalahay bad leenay waxa ku tiraada sawraan soo dhigay waxa ay ku soo xirgeysa ku sheeg ya waa bab waa arin sas ku soo xirgala ha tumar kanib ku waayo meel walantay neew hada waxa tiraada sawrka aan soo dhigay haddii igi soo gaagay weey oo aan fadhi xareenayaayo kiish ayba ku daraya oo aama ka dhigay gibigaaga ta kiish kood ku yareysay isku rago ceeba soomaa yaa niga gasad birkiis kaga dhafaysay kor arwallahu aad iska xabel la yaraa xayb kan qoraa imi ka qor u dir maxay dhada waxa tiraahda waa fariin kal gacalaha ku qori wuliba naaya fariin naayib dhamaa naaya raa ka horaysine adu intaas u qor imi kiye ma ka baad dadiga soo hagaag weeydo oo aad si degdeg ah in ila soo had weeydo si degdeg ah u soo jawaab weeydo waxa laala waxa soo raagaayeen baahinaya facebook gara dhigaya wargabigeed nolosheeda u dhameeno hurteen dhaaban ku libe meel walan nani kan ska maay oo waxa leeday iskab iskab rugo urar naaya hoy haddad abahaan uu sidoo cod mooduba akaay abee cod mooduba abee inna xasra ka haysa ha yaa amara ku ramay waxan ku wareey anigu waan garan waayay adiga reekin haddad raaci weydo nolosheeda ويمو ويدو سوور رجاد فردقاني سي يكوي قاعي كوي باعوينه طان سوور دقا يا ان فيسبوك واحطاد انا ييمو ويدو ايا اوريا ماجر وكو رسينا ويقا يالله بحج مهدا ويحلق مودي مريك كيو سلا بسم الله الرحمن الرحيم يا ويها بسان طيبي ساحب يران اي وران نوغو بحين نايا في عان تهي حبانا ما في عنينا محاد قابل اسي ما انتوردن nawala taxiga way la jabay maxamed kala soo qaatay xafadina waa rafaad xidhan kala soo gaariba ubaxidina qurux badan ma sha Allah ay si fiican boodo waraabseen sama ha maan la dhaso kama shaqeeyo maan la dhana inta aad ka shaqeysaa dad tabacay weeyaan waxan ku yiri saaxiib waxa ku dhacay sidii digdigaab ugu tirsoo carar waxa ugu dhacay xaaladeed maad ka arkay inaan murgeysanay oo ka arkay inaan joogaa qasiin maxaa ku dhacay waxa ugu dhacay heedhada dehorta seen wax kugu sheega si Allah isaga balwarka labada si digdig ah maxaa ku dhacay waxaan ka daba geeyay adiguna waxaan ku leeyay igama baso ag wareegsi habeenkii baan ugu ka dambis magaalada ay shidana dhaha ka sanski wareegay naaniga waxa ay leeymanaya maalinta ma igu moodan kartid mashquul baan ahay laa bilaa saaxiibtinimada aad u bedelay adiga kale hay bedelna warkay si lama aan u digaragta garan maayo aan warka ku siiyo wadiga ogaaday inaan naas jecelay aniga ogaa inaan ka cabdigan ha maxay idin kala dhacay tu igu sameeyay tu igu dhigay war ma ka haysa ma ogeyn maxaa dhacay idinku isku wanaagsan bay igu dambaysay yadaan wanaagu xaal qaado ninkii waxaan ku yiraahdaa isku fiicnay horta reerkayga ninkii ma arki karaan bir baa laga gadhigay hay wadagtayde inaan hayl maabu taajir ilaahayna nimcadaana siiyay kowdhe hay hooyada iyo aabe waxay raadeen inay yaro fiqiira oo booyadaha ka shaqeeyo ma ba arki karnaba hay aan maxaad ku tishatay markaa indho ma ba saari karna weeraadeen minaga iskeynaba waan saaxib sun geeyay annaga ka rafiqay kan had ku falsaado wadan nimcada dhex joogo aniga fiqiirnimadiis maxay galaan isagaan jecelan ma fiqiirnimadiisan jecelan saaxib jecelin kuma jira dunka iska daa annaga ka rafiqay waxaan hayaa waxay laba habeen laba isho inta afka ma saar waan mutagaya sidaasan oo rabaadanada la maxaa ku hayreerkii oo igishki waan ku arkay inaan duubatay bariyahan aad jecelshay wax weyn bay hayee jecelin ma jira iska daa saaxib waxaan naga matajinaya waxay habeen imaan saan u taaganay saaxib aanu bir jecelkaas oo kale igu dhacayo inaan yarintan jeclaaday ee markii dambana slayno kala hadna ma si dhabad jeclaatay ha si dhab waxaan ka hurday iyo cuntay iyo waxaan ka gaaydan ma ooydi anigu waan ooyay oo baroorin oo hin iyo xulbo iga dhamaaday laakiin bilii laba habeen ma kulo ya bilii laba habeen ma kulo bilii laba habeen waxaas jecel muhiim
نوحه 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 ولكن كورة مي أمي كم حنكة دانا ما كور مي وما كيم مجعلة ده مثل مي جشة نعم هذا شنو ده حشقة مي تيجي يا فاتي يقولون مي يو حنكو جيني يا هو إذا يا أباه هو إذا يا أباه محد يقول دوني سا دارك أسوي إنه أنا كور كل أنا هذا بس كم ساكنة أنا هيا هلك أسين تيجي نعم بيجو ده حنكو هلك أديك مي أنا كور يجي قال أنا كاسي إنه ده يقول هو إذا أباه هلا ديك مي نصاحب أنا سين أباه أرتب أقولي ده في دلعي ما أقولك كسر المهي ريت كي نسكت شوك ويدا يا بعوانا دو المقال وربنا عنو كرهي يا كشقة إنسان حد كفل سينا يروح روح بهاي سنو برهنا تايس كمرية ومي يرفض إنك ده حقيو قولي لنا شنو ضاي نم عاد يسكت شوك تقول شرطة بها يسكت شوك هو يدا يو وح برشة هذا يسكت وهذا يسكت دينا كلام بلا معنى قا دنت هذا وكالو منا يا أنا وح برشة ما أنت لدم سامي شرطة وح برشة ده رواني كده مستي صح بس أنا صدق قلبي شرح صدق كودي تي ماسترتين دوني أنا ما بره وانك صلاة دي نوح كود ماستر نمر بيدا تعال بيها ما قرر تعال كنا بين كليت كلو بس يسكت ده مي لا وكريان حالي كان حال بنو بعاني صاحب أنا واحد كقولت هلنا يا حال كيوي هاي إذا أنا كهرف ركع بس كرعة هذا ما يرعى تم حياة إذا أنا بس أقصد برارة نسمي ده شوك تا نامي ده تقوله ما يسوى مرينا بس كرعة عنك ما هذا ده تمي لقيه متيلي أنتوا عارف كا كوي من الجرجين بس كتشو أحب رشاد بس كوالين هذا اللي أنا محبه كود علني آخر كي ما أنت كوري سجى جرجي يقيمه هاي هل كوني ده يقدر يشيل هم بيجو قليبة تم حاكو دبر دي قدام مدهوي ده وانا انا نوك حراقة كسارة قرقية كورو ناقب حق قرقية ناما يمي قرقية نسكت شوك اني معادة اسكي قد احجروا انا كير فقير كاين مي يرفات كان ايان الله شمحت كفاليسا ساحي بحن كولة تلنا يلا باي ساحي ما دو انت وان انك حلبانك كودا لما قع عليه هو ايدا اساس كو قطب عيسو ساحي حنقل القرية دو محد كرع سوحي انا قا باهي ذا يهي سوال باهي وين تعايل باي هيا تعايل كباهي دي سمات غانا ان هي سنوات شعلات ولا عقلو انا وكاسم شعلات وقنع سنعي ساحي بنا كير فقير كيس كده أنا قلنا لقري ونراعي لنا ذك بالمحد كده بدون نساء سكدة أنا وح مكوش هذا أنا وني كمان شعلي سكدة أنا ليه مو مرسو صح قدرت ما أنا بحال كلاي كلام بس صاحبي قاعد عادي ونبوقة هي قصي فرن كوفيس صاحب حالا أنا وها هين أنت هكون ما هين الدوانة ده هو إذا يا بها مقشة تقول لي نسكت شو تشان عدا على سكسي اللي قطه مرجع يبقى هذا الواحد كوسه قبل قبيسين أنا سكت شو قصة معه ونسكت ده كيلو بس هبين بتكيلو بس شعلك أنا كوش هذا كراني ويدني لاوي ونسكت هنا حافظ إذا سكت شو جاي هاي صاحب هاي ساس سكوجل han blog kaasi sameeyay adina waxay ku leedahay iska joogo in guriga joog oo nimcadanay nala hor marmarisa ilaahay ba daana gadasi hadana ilaahay ba naga qariyo anaga ninkaas uma nu saad daba wardayna aad bii qawdi oo kaala yaa oo baad tii u dhiciyay dhirti waraabinaysaa oo raaxay yaa raaxay ma tuma yaa ma lagu ganaaxay tolo yaa naganaaxay ganaaxay wax ku falay oo ku aragnaa lagu ganaaxay tolo ma ismaanta way yaa baad oo raaxay ligana gaad ka tim oo u mahadcelin laa waye هيه تحروا لعينة ودير مالا حدو ودير تهيو بيسو شخرا وانو هرون ناس كفا سحمانت هادوك تهيني ودير تهو ويا هنو جي هيه محاكو ودعو لعب وحبا يقوم يدعين اينا يربع تهي بداها لما قلو حما فهم ميسا دوية حاجرة ما مساعدش هاد مكتمي وضي قابا مساعدش قيو انو اكي مسود كدو ما شاء الله هيه كوسو دعية حتى انو الهي ويا كوسو دعية هاد يقول دعيس انو الهي ويا يو حقا waray wayna garan meesid oo tkayte waxa un bay waxaan saaw dheeraad un bay naaga una nin moodi doonaan hadaan dheeraad 20 jir iyo 20 jir weeyaan nin baa isku sidii ka dhashaal gumoodiyaan anaga taa ay yarkaad garan ka cawadla ku dhalan gaadheen ogaay waxaan ku dhashaal yiriye waad la wisdiriga waxa waxaan taa ma maqashay odag islaam suuqa ayaan doodiyo ka ku sheegay sanay maqlayo galay inuu omega iyaga iska sheegayni ciilkooga ha ar wax salaad daasad dalgaa yaleey laakiin waa oo gaadi aan suuqa ka soo gaadi شوفتك شو والله هل يقولون أنا أنا ما استأذن ما تقعني هي قرانك حوالا لقولها وكاشر فوينا ده نقول يعني كده ما يقعد بحقول يعني مكان على مربط قرانك كده لنا قاعدين حديث حال ذا والله الحمد لله الحمد لله هذا صدقه هم هاي والله أنا جواي بس كعكرين تام عادي هذا كمان كود رين ما لقي وأنا جي كنسلة كود يجي دمر هو تام عندي والله يسوي مكان تام عاد كسبح تام عاد كلا حمر دكان كريان يعني خاتي بنتي أنا نورشة يدسي ورا ما هو يسبدش isbeddel weyn bay ugu dhacay ma garatay sidii ku badbooday walaal maxaa ku dhacay yaa adu waxba kama garanaysid waayahaasi anuu dawa bisha dan tiriya 20 kaydo casharada inaad iska dhigo aniga waayahayga waxba kama gelin waayahayga waxba kama garanaysid casharadeeda ha alxamdulillaa dan oo kale nin baan hayo qaya ada ayaan dhigo lagu xaysanaya ay ka xasanay igu falay madbuulahay inkastoo la yiri odag uu yiri in baan oday baan doonayaa wax dhibaanku waa yaa xildhibaan yihiin ha war ma had ka maqashay xildhibaan yihiin ma harto adag aabo
oo day isku fiican yihiin magaalada bal ayaan doon soo qaado ka faadin wax yiri inaad tahay inankayga asino isna ogaad markaa baa waa saaxiibe biyaha martay way kala way isla cabaan akalad ka hadlaysaa baa war waan leeyahay waa adigu halkan ka silo war iigu dhar dhar baa haysaay xaad waa iska kay deeran oo caadi baad maqlisay dhagaaga ku maqlisay waa waday gaarigaan waday haya gaarigaan wado san isla shigsan ha ha alxamdulillaah baraka lama inaka namku shaqada soo dhameeyeen ma inaan baa samar ka waday inaku waan yaro kasoo degay dubay waran yar mar baa ordor ordor fiirbuute or iska farsii fiir kala fiir ba guriga noo yaada fiir baa hinoma haysan naga jacayl baan hayaa saacad walaal ord waxba ima hayaa haadi walaal ii waran hayaa walaal ord maanta kaabta nu kaaba tiginaa anigu dhirta iska sii biinaya warmad waan tahay ka naga dhirta biin iska dhigo ord iska iska farsii qolkan kaaga dooy maray ord walaal waayay waan salaamayaa ord hay waxan ku wadi dabay warkaaga waa lahayn kala meela ka soo maqlana way ku teeno odaybu nimbu ku siinaya naad kan ana warwareystaa bay dhaam lahayd wax badan buu ogiyay ya arimaha tacaylkaygu balyuun ogaan way xishif doonaa balakaas nolosha shan xun silaca xalaaleen xasan sanway kaade balay laba cishaban kudu waxba maan cunin waxba maan cabi xalaaleen waxa maanu fikiray waxa ka fikirayna ma garanay reerkayga ninki kaliya jecladay waa ku waydiiday xalaaliyo samee ma garanay kaasa naftay ugu dhibay oo isaguna kolba aniga dhinac ii jeedinay bale maxaa bal xitaa sawiradiisa iga daa qalbiga wasoo ima sii xanuunay markaan sawirkiisa arko maxaan facebook iyo badaa ii geliya awal nolol fiican maan iskaga noola waxaa man aqoon aniga faradheeradeeda weliba ku darsadoo doontay muxuu iga soo warbaxay talo uu iga soo doonaya aniga noloshii buu igu silciyay isaguna reerkaygii baa igaga daran oo isaguna dooni walaali waan sameeyey wallaahi billaahi inaan garanay anigu noloshan cun waama nacayba ma iskubaatalo adaba tanaad iskuba rabadaanadaasan ayaan ciilanay anigu waxaaba igaga daran wuxuu anigay la yimid ninkii dhalaayaan jeclaa sawirada bal maxaan ugu diray sawiradayda anigu aniga bad walba iskaliyay oo sawiradayda kula orday kalsooni ayaan si isba kuwiisa waa kay soo dirtalo anna kuwiisa ma baahiya laakiin waati kuwiisa maxaa laga garanayaa waa nine yaa bilaahi tolaa noloshan cun waana talo maiska raaca oo kani bilaa miigayar haddana ma nolol mii baan la qabsan karay anuu lama qabsan karay nolol mii nolol mii lama qabsan karay noloshaasaan ku noolaa walaahi bilaahi tolaa waan nacay anuu maxay igoogiin wakaasa iska raaxaysanayaan halkaasan ku jiraay isagoo hal xitaa waxba iga ma waraay milaay tolom iska raaca ya halkeen u raaca dana ma hooyada iyo aabay baan ka tagaa halkeen tagaa waaye ma boqol qof baan adaba anigu noqonaya maade xaggaad xilligan miyaad ogeyn rabadaan ta xaggaad u kacaysaa maaroos baa jira may maya xabiibi arrin baa jirta dee adigu aabaa taho gurigii warba kama haysad waxba kama ogidi miyaad ogeyn inanteena yaradan iminka muddo laba habeena aanay qolka ka soo bixin aanay cunto cunayn oo aanay cid la sheekaysanayn oo aanay mar qurafka kala furayn marka fakaray de inanka yaraa aan jiraa inoo yimi iyo arintiisii uu weeyantay ilaa inta soo tiin ninka noo keentay tiri igu tiri aniga ninka baan doonay ninka waxaan haynay marimaaya qof yaraa dib jiraa inoo yimi maanta dhuhi ha bakaasay u buqtaa kaasay u buqtaa baan deewo malayn ugu deewo cilad kala garan maayo way doonaysaaba ay doonaysaa baan deewo malaynay oo waxaan soo cuntay waxaan u socday de waxaan islahaa inta meelaha uu la baxdiyada iyadoo kaliya isku kaliyeystaa ilaa way inantaydii iyo cidina waxaan ku dhinaysaa gama kaaya waroone de aad soo xog wareysatid waa raacdi waa raacdi oo soo maslaxdi de maxaan maslaxay waan maslaxay ay wixii ka maqan iyo wixii tabaysay iyo wixii doonayso ba de waan ka soo war doonayaa warba ku sheegay gabadhay hee ina ku soo ina kii yara dib jirka maanta dad guriga anigu waxa uu soo daayay baba khalad ahaa ay gurigeega soo galay soo ma haa idin la fadhiyay haa warba ku sheegay ku sheegaa ina tan wasiiradan la qawadsanay maanta dad wasiir bay yimi oo igu yiri ina tan ka doonayaa hee waxaan ku yiri waan ka soo fikiray score wasiir haa jabuuti qaar baa ka soo hadlay aniga inanteeda waa loogi
والله ما لقوا هذا.